kii qori heli karo kii midi heli karay kii faash heli karay waa arkaysaan caanaha la qasaayo dagaalka ninka ku jiro irsaaqadana dhinacay uga socotaa xabadda waa iska wadaa subaxii midaa galaa bariisadii midaa galaa duhurkii midaa galaa casirkii midaa galaa mukulaal minankeeda joogta mici libaaxlayaal yar nin gurigiisii joogo meel ka dambaysaa jiran caanihii loo qasaayo timirtii buskudkii hilibkii ya reebule burte gobgobo dhashay wallaahi inaan lasoo kala harin ya fuustooyin iyo jirgaano caana ah ninkan marka meel kale ka yimid oo lasoo qaldo webigan lasoo marsiiyey hadduu dhaawacmi daawo ma leh hadduu oomay biyo ma leh hadduu baahdi raashin ma leh ya taliya aaga hore wuxuu sheegay in lasoo wado maxaabiis waa ka sugaynaa waa ii sheegay asaa ii sheegay waa wax yaroon badnaynoo baktiya xagga telegramkan ku tuuray waa yaryihiin laakiin intii la dilay waa ka yaryihiin intaas laakiin waa ogtihiin dhulku duur waa taleefankaada markaa wax ku doobatid meel aad ka soo dirtid inaad tegtid waa inaad sugtaan marka nimayo markaad duur ka dagaalanta internet la-aana kaamiradu internet uma baahno wixii waa duubanaysaa laakiin waa inaad beledkii tegtid taleefkii hadduu damay lasoo dabeeyo kadib lasoo daaro reebuuli burta rekoorka ay dhigeen cid dhigi karto ma jirto nin waxaas cunaa macarara say wax kaa yiinade labadii ninoo meel ku jirto jirgaan caanaha ag yaaloo baraf ku jiro ya ilmo yaryaraha suunka xiriga laga sameyla war barnaamijka ugey khawaarijta guriga ugu gey kuwa nool wixii baktiya waa baktiyaan wixii nool ushid laagta taabaasa u tagaa nimankaa marka halkaa iyo farqalaal xataa waa kasoo gudbeen waxay siiraheen inta markaa mashquulisaan meelo kale ka soo baxa dhigahaa lagu dhuftay jirgaanadaasaa la cabay risaasta geed hoosadoo fadhiyaad iska ridee marka nimankaa nimanta hanuuka ku dhacday inkaartii ku dhacday jabiyo halaa ku dhacay ceel qooxle saa ogeedeen waxuu ahaa mid ay ku baaba-een madaxdoodii ciidankii weynaan lagu dhammeeyey maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray marka degaanada ay maamulaan in maleeshiyaad iyo duquusho laga soo aruurinayo si qasaba wixii oo shabaabaysan raaman leh caloolo waaweyn garar waaweyn qaarkood qaarkood suun xiriga leh qaarkood kabadsoo laamiya gashan qaarkood sarwaal ka weyn gashan fuddaa laysku daray jicibuu saake subaxii hore xoogaa nimanku macaga badnayn laakiin duquradii wax badan keeneen waa lagu luqluqday damek marka ayagu kuwa keenaan annagana kuwa kale cusubaa sii joogaba kii horo caanahaasu cabuu hayaba reebuuli burtadu waaba dad wada dhiig iyo ficil miiranaba jirgaana laiska soo qasanaa garaafaan naqeen iyo galaas jirgaan labaadanlaha lagu siinaa ka war ya jirgaan agta lagaa dhigaa beekaamka shiliskiisa geedka cambahaad surani meesha wubi waa taqaan jicibow bartaasaa marka u labalabay u labalabay u labalabay ya khawaarij iyo khawaarij kalkaal iyo soo raace iyo caan u qase iyo taageersanaade caawa walaa tacsiya idin taallo caawa ee tacsiya horta idin taallo nimayo jabka ma baxdaan oo khasaare kama baxdaan waxaan wax waxay ahaayeen markii horeba dadka laa jeclo ku hay ciyaalkan ma aragtan alguuristayaasha casayihii iyo dirbijiifkii iyo caasi waalidiinkii iyo wixii soo aruuriyeen cid ka naxayso ma jirto war ilaahay idinku dhaariya haddaad teedaan aragteen ood bukura wixii ka dhacay ogeedeen ood hees ogeedeen ood indhaha wada qabteen oo markii hees iyo qabno iyo gaalfuul iyo beer gadiid iyo bukura marka la yimid oo teedaan la yimid dowladda soomaaliya buugii qalin waxaan ka daba wadato afayeen u ah dadkee 370 sheegtay dowladdu dowladuna been ma sheegto dowladaha dhegaysto dowladdu waxay sheegaysa wax saxan wa annaga waxaa laga yaabaa macafusley cadaysan marka dowladda waxaan ku shaqala wixii la dilo mogta teedaan marka lasoo maraayo waa dhowr bil ka hor 370 dowladda diiwaan gelisay waa lasoo baxay ceel hela la yimid baar dhabaqaa la yimid nuurfanaxaa la yimid buucaa la yimid karasiyaaniya la yimid halgana la yimid iyo somani aboore waa meesha horta duqaymihii ugu culusay ka dhaceen dowladda meeqay diiwaan gelisay ma taqaaniin bejka dowladda gal haddaa idiin sheega waa naxaysiin teedaan iyo soomaan inta u dhexayso magaalo markii lasku soo dardaray 510 ay noqotay baladu 370 iyo 510 isku dar waa meeqo waxaan marka waa looma ooyaan
لو مؤيان واين ولا اسكسو كحياه ولا كينا دبكه لو شبا ولا كينا دبكه لو شبا ما انت هدانه آل قوحلود اوغيدون عيدن كي اوغو حوغ ويناو ابد ادون كي لغو سو بندقو افك عيد اللود داري وحي مالمهان قاران لغو كيني او ايغون دين اقوان سيقل دن اف عربي واح لغو شاك شاك كي عربت لغو توكسانا يمان تمرك لغو تاريب لغو سو شاك او لغو سو قل دول يري حور العين ايو اي وا تطباتن ساس ها ها بي بنتا يدروغة دلوشري ما انتايا ماشي اللي يرادو جعبو اف كعيد اللو داري اف فرط قبل انت لغا قلي او باري لغا قلي او قلبات لغا قلي او كوفر لغا قلي او قوي لغا قلي تكم داكم لغسي تكم داكم بيه مالي او عبو عانا مالي او عبو داوة مالي لغو مدو مالو عارا مالي وبيقيننا او غور يوضون تيجر حاسو غير مالك عديقة mahabisti iyo baqtigii dhameystiran iyo dhaawici oo la wareysanayo inta ka timid meel hebel yaa tahay ree hebel dhahay waxa idin soo wada afayeenada dawladda iyo macuusleed oo wallahi inaan been idin sheegin adunku ha calool xumoona waxa la soo wada marka daawataan waxa la soo wada telefishinada la keenay doono marka dhageysataan waxa laga yaabaa inaad dad badan ka aqoonsataan oo istiraadin war hebel ماشان معوكا صو دونيا صو انكار تماري نكي ودا دايما ايقا دايقضو ماشان دبي بايرودا تالو لما شبادانا تالو نما يوهو كو قوس قاعدة كوي ايدين كوري نما يوهو كو قوس قاعدة ماشان مريان كوي هورتين لصو قلد داد كانو داد حقو تاقن واين قرقو دينو جوغ جرغان كاس عانا لوقا سايو جيت كان كو حوالا هير جلسة جري بارتان تبعا جري قرقان كو دشو ماشو كو يالو انتانو صعدا jirgaan kaas la qasaayo adigu dufka baxo mid ka dhimanaayo oo baqtinaayo oo laga qararay inuu adiyaa moqt waxa gurigiisa jooga meel uma socdo meel aad ma baaqaan gurigiisa uu jooga inuu ka difaacdana diyaar u yahay in maad arayay markaa walidin soo qalday dabka la iska gankii shubta loo weeyana iska tihiin hawlidin taala way laakiin waa dhamaaneysin ina dhamaaneysin waxay sidana ogaayaa oo ogtihiin wa gudaha Iran iyo gudahaan Soomaaliya waxa ugu bishaareyna dagaalkii jicib oo waa la soo afjaray baqtire si loo xisaabo male dhaawacna waa jira lahaayo mahabisna way jirtaa nina ku kalsoonaa iyo xaqiiqii in la soo bandhigi rabo wiliibana wax warkii ugu daray markay hadlaano daawato ada yaabi doono waxa ku hadli doonan dadku meesha ka yimaadeen la weydiyaa moqt يا واه شباب واه شباب واه شباب واه كلامها واه كلامها واه رمان يسكش يا جانو لكن منك هسو شباب واه لخبت كل دلين شباب واه كلا داوعين شباب واه حلقوا على جنو نغانا جنو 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 واه على صوضو واه سراكيش عيدا مده قامل يسدن عدولد اي صوضان او معوز لي تصور يجيسي او ليدين صوضو هدي maskax yar leedahay ama dhiig sokor iyo qabto ha fiirsan hahe ha isku fiirsan markaad aragto ka gudub inta tareexdo iska tir waa taalo jilcanta wixii maanta dhacay wax la sheegi kara maheen waagii hore qayba naga baxsa jirto meel aad duleeshay laakiin hadda wubigii ayuu ka soo kamareen warasugu ma doqona wubi meel mar ninka ka soo gudbay ka waran oo inuu dagaal rabo dad wada caraysan waa dad wada caraysan oo caagada jirgaanada wado oo wubi soo maray hadhow marka wubigiisa lagu maraado dagaal dhaco hadhow hadduu dagaal dhaco wubigiisa lagu maraa labada dhinac waa laga joogaa waa midaas mid ta keentay maanta in si loo soo aruuriyo la waayo baca gadgaduudan oo kuwii dadka reer guuraagu roobka ka dhisa jireen ah lagu soo aruuriyo arki doontaan marka waa idinku dheeray aad ugu faraxsanahay jabkooda ayagana soo doontee cagta mariyay mid ka reebana ka dhacday wuli jabu ma dhinno oo ogaa doqono dibir kama dhareegto ayaga ay ma doono ilaa isbuucada soo socda hadana laakiin anagu baqtigooda idin keenina ayagoo dhaawac oo hadlaana way idin keenina ayagoo maxbuus loo qabtay laga cararina way idin keenina hasugu waynaha halganku waa socda halganku waa socda mana joogsanaa cid loo joojinaana ma jirto
ريرا وحكا قوان شرف إيه كرام إيه عس إيه أبن إني كون نولادا سيدة بلجين إيه فرانسيس إيه إنجريس إيه هولان إيه أنوليين جرمال كي إيه سيدة أنوليين أو نولار ربنا كوا صوبان نبات قعان توديكو كانين ساقال بل ساقال بلان كو كالادالان عدان يمدو إن لك ليمعانو سوما كورلينيس لكن ساقال بل كوداشي ساقال بل كوداشي سوو لما كلا إسكوسي سوو عنا دالله معون إسكوسي سوو لما جيرو بلو هاد دونكو habis madayr maskaxdu is dheer yahay marka aniga reeraan marka ana wax naga go'an inaan noqono dadka sida fiican u noolad u tahriibtaan marka boos ka dadan meeshad aadaan oo kalaan guda ah meeshas ka sameey rabna waa xaq yaala inta waa yaaliin anaga moog in heeran biljin noqon karto yaa ala idin rajaynaya qayri badan barnaamijkan ka xiga waa biri laakiin dhanka telegramka waxyaalo badan soo dhigi doona kala biri kala qabti ka dhaawaca kala wareysana waxa xagga telegramka jiraan linkigan ka soo qaada fiidiyowga markaan ka baxo linkigaas inta soo dhiga linkiga calaamada buluugta oo arki doontid ayda riix ayda ku key doonto ma baahnid beena weydiisid ama luuq marka aragtid fiidiyowgan ka kidiban soo gelin asa ka koray doona marka fartaada la ku riixay toos ku geyna kidi waxa sameeyna adiga kor u raa wixii ku dhaafay hadii wax ku dhaafeen kor la u qaad ku soco meesho ka yimid xagta u qaad tilmaanta soo faahantay soo ma waan ku uri kii la biray kii la dilay kii laga cararay kii dhaawac kii la wareysana telegramka jiraan linkigan ka soo qaada facebookan ku soo post garayna videogan kidig markaad aragto adiga farta la ku dhaafaysaa toos ku geyna kidibna kor u qaad aad iyo aad idin salaamayaa habeenkeedii wacnaado.